wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa tartan u soo gabagabeysay jaamacadaha magaalada Baydhabo, tartankaas oo ku saabsanaa diyaarinta federaalismka. Waxaa warka faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad. Tartankan u socday jaamacadaha ku yaal magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, oo ay ku tartamayeen diyaarinta qoraal ku saabsan arrimaha federaalismka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. 8 bishan ayuu bilowday tartankan, iyadoo ay ka qayb qaateen 5 jaamacadood oo ku yaal magaalada Baydhabo. Waxaana 2 maalmood ee lasoo dhaafay guddigii ku hoolanaa tartankan ay qiimeynayeen qoraalladii ay soo diyaariyeen jaamacadaha, waxaana maanta kala soo qayb galay gabagabadii tartankan guddoomiyaha maamulka gobolka Bay, wasaaradda qorsheynta, mas-uuliyiin ka socotay, iyo hoggaanka waxbarashada gobolka. Akis Xildhibaan Aweys Cabdullaahi oo ka mid ahaa guddigii qiimeynayay tartankii muddada soo socday ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey sida jaamacadaha looga baahan yahay in ay ugu tartamaan aqoonta. Jaamacadahan oo ka tartami doona mowduucan oo federaalismka qeybo xoogga la saaran doona qiimeynta meynada doonana introductionka iyo boodiga iyo conclusionka qeybta afaraad meynada u doonta presentationka introductionka buundo laadan doona boodiga buundo laadan doona conclusionkana buundo laadan doona hay'adahan iyo jaamacadaha kuwada shaqeeyay format iyo suuqyaha oo habraaca ahaa linktagale qoraalkaasi in laga sareeyay jiray. Qaar ka mid ah ardaydii ka socotay jaamacadaha ku yaal Baydhabo oo dhankooda ka hadlay gabagabadii tartankan ayaa ammaanay wasaaradda qorsheynta fikirka wanaagsan ay ku soo kordhisay jaamacadaha ku yaal gobolka. Markasta oo federaali ah maybaliyaa nidaam gooni ee oo wadan kasta isticmaalo kaas oo ka xalliyaya dhibaatooyin shoqin gaarka ah ama wadanka guud ahaan may karo kormada federaalka mayba isticmaalay oo keliya dadka isku diinta aan hayn, isku qaranka aan hayna, ama aan hayna meel. Federaalismka waa shay oo la dhaqmi jiray wadamada oo wadamo tira badanaha ka dhaqmeen, waana waqti tira badan iyadaan isticmaalay uu haddana waba nimuu wata Soomaaliya oo kale inii federaalismkii shay leeraay inii hadda qabanqaabadiis lugudi garay oo waxaan la falahay inii oo la xafideediyo mise la dhaqmo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Bay Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa u hambalyeeyey dhammaan jaamacadihii ka qayb qaatay tartankan iyo jaamacadda Bay University oo ku guuleystay, isagoo sheegay in waxa ugu muhiimsan ee lagu tartamo ay tahay in aqoon la iswaadaarsado. Jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo ayaa ku guuleystay tartankii soo socday muddada, iyadoo jaamacadda ku mateli doonta gobolka Bay tartanka jaamacadaha dalka oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV Radio SBC, Baydhabo.